kala fadhiiso gurigaaga ka baxaysa waxaa tiri bismillaah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah wa du'a yaro gaaban weeya oo ka soo baxaysa makiinatul amal makiinatul amal arabkay ka soo baxaysa albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tiri bismillaah baan ku baxaya tawakkaltu ala allah taladana ilaahay baan u dhiibtay laa xawla walaa quwwata illaa billaah xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu malihi iimana ahaanin daacadda ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine macsiyadan ilaahay baa iga weecinaya daacaddan ilaahay baa iga dhib yaraynaya ducadaa baad akhrisatay ducadaas malag baa odhanaya hudiita waad hanuuntay wakufiita wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa lagu qabto cid kalaa kuu qabatay waa wuqiita balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey watanaxaa canhu shayaan shayaana uu kaa leexdaa meel uu kuu soo maray ma jirtee shaqo tag baa lagaa idhahdaa waa ducada yara gaaban bismi illaahi tawakkaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwwata illaa billaah ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan muslimiintu dadku waagay iimaankii camalka saalixa iyo ducooyinka nebiga ay yaqiinsanaayeenna waxay odhan jireen daarta iibi kitaabul adkaarna iibso daarta iibi ducada yare gaabaneeg yaa guriga markaad ka baxaysa ilaahay kugu ilhaamiyey bismi illaah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwwata illaa billaah ducada ninka yidhahda buu nebigu leeyahay afartaasaa loo bishaaraynayaa waad hanuuntay oo dariiqii mustaqiimka ayaad ku dhacday waa kufiita muraad wixii adduunyada aad ka lahaydna waa lagu qabto cid baa kuu dabooshay waa wuqiita shar iyo balaayo iyo masiibo wixii adduunyada jirayna waa lagaa leexiyey shaydaanna meeluu kuu soo maray ma jirtee socaba la leeyahay qofkaas waa ducadaas ducadaana carabkay ka soo baxaysaa makiinatu lcamal man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna ayaa ii dammaano qaadayay buu nebigu yidhi carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyey dembi ka ilaalin oo janno ugu ballan qaada man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay'an wa atakafalu lahu biljanna faqaala thawban ana yaa rasuula allah nebi maxamed asxaabtu ka dhexadlo wuxuu yidhi ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaada thawbaan baa yidhi anigaa ku ballan qaaday buu yidhi inaan bini aadam gacanteeda hoos dhigan inaan bini aadamkayga baahi u sheegan inaan bini aadam sideeda aan tala saaran anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi sharad baa la galayaa sharad xadiiska hore muxuu ahaa ayaa ii dammaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin oon aniguna janno u ballan qaada labadaa haddaad xafido jannaa lagu ballan qaaday man takafala lii ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan oon aniguna janno u ballan qaadaa thawbaan baa yidhi aniga thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay suuqa magaalada madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa rubbamaa laga yaabaa soo jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa inuu degtiisa kaga dhaco ma odhan jirin isoo sii bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray markaasaa lagu odhan jiray yaa thawbaan saaxibu rasuulillaahi baa tahee nin da'weyn baa tahee jeedalka agteeda ku dhacay maadna tiraayada annaka noo dhiib markaasuu odhan jiray nebi maxamed baa ballan la galay ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu bani aadam baahidaada ha u sheegan baahidaada waxaad u sheegataa ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin kaa baahidaada u sheego haddaad baryada ilaahay aad daysidna ilaahay waa kuu cadhoonayaa bini aadamka haddaad baridinna baryaday kugu nacayaan bini aadamku baahi badan iyo bogtaan badan ba waa la isku nacaa taasay leeyihin bini aadan haddaad tidhaahdid keen uu ku nici ilaahay haddaad keen odhan weydid isna uu kuu cadhoon
gacantan marka waxa laynoo siiyey inaan ilaahay hoos dhigano ilaahay barino saariga malik bin dinar rahimahullah habeen habeenada kamid uu ku manaamay manaan baa lagu yiri kac masaajidka ku yaala xaafada waa madinatu basra ina yaro shaab baa jooga oo ilaahay ku caabudaya saddex maalmood yarkaasi cunto ma cunin qaadoo raashin kariyo u geeba lagu yidhi manaam manaam uu kacay cuntadii buu soo diyaariyey maskiidkii uu yimiday wuxuu soo galay ina yaroo shaabo ducaysanayo shabaab keenay shabaabkaa isku eg cuntadii buu u dhigay uu la cunay markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafadan xaafadda ka dambaysa uu ku yaallaa waddada saa u soo mar sidaa u soo mar mar alii markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu bedelay wuxuu yidhi maada taqaanay horay may maan ku aqaanay maya xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo cunto aad ii soo karisood ii keento kaa baryadiisa intoon daayimaan adiga ku yimaadaa buu ka yidhi idaa saalta fasal illah kaasaan baryi buu yidhi meel kale lama baryo albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi anigu albaabka khaaliqaan garaaca bas xidhiidhka ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago nolosha adduunyada inoo hagaagi xidhiidhka inaga dhexeeya innaka ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa jirkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa salaadii waa camal wanaagsan soonkii waa camal wanaagsan qur-aankii waa camal wanaagsan sadaqadii waa camal wanaagsan fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan dikrigu waa camal wanaagsan tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo salaadii subax ayuu nebigeennu ka baxay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu nebigu sidaa u eegay wuxuu yidhi kiineebaa saaka waagu u baryay isagoo sooman abibakar baa yidhi aniga kiineebaa saaka waagu u baryay isagoo qof bukana soo buuqday abubakar baa yidhi aniga kiineebaa saaka waagu u baryay isagoo janaasaya aasna ka soo qayb galay abubakar baa yidhi aniga kiineebaa saaka waagu u baryay isagoo maaragtaanay qof xanuunsanaya soo siyaartay abubakar baa yidhi aniga markaabuu nebigu yidhi khisaalka aan soo sheegay nin uma kulantaa hadday u kulantana ninkaas waa ahlaljanna buu rasuulku yidhi qabla salaata alfajr ayuu abibakar sidiiq isagoo sooman waagu u baryey isagoo sooman aasna ka soo qayb galay qof bukana soo siyaartay miskiinna soo quudiyey wax soo siiyey daarulcamal bay joogeen ay garteen inay daarulcamal inay joogaan bay garteen daarulcamal baan joognaa daaruljazaa halkan maaha daarta laynagu abaalmarinaya adduunyadan maaha adduunyadani waa daartii camalka camalkuna waxau ka soo baxaya waa jidhka maashiinka camalka samaynaya waa jidhkaagan jidhkan ayaa la doonayaa ilaahay in lagu raalli geliyo xubnaha bas haddaan xubnaheennaas ilaahay ku caabudno ku adeecno adduunyadan sidaan doonnaa ilaahay noo yeelay